aan tilmaamaya in la yiraahdo mas'ala dhacdo un xaqiiqo min xaqaa'iq dunya kamida hadaad ka hadashana bini aadam dhaawac bay gaarsiinaysaa yuhuud la yiraahdo 15 milyan dunidoo dhan markay joogaana nabiyullaahi muhammad oo 2 bilyan oo qof rumaysan tahay marka la caayana waa xurriyatul kalaam in noqotay xurriyatul qawl وما حتى كان حرية القول نقوم ويدي ومركا اللي قدونيو سومالي ما حي اورن جرتي لا جيفيانا بنان وداد باول تاغي بي سومالي اورن جري marka la rabana waxa la oran jiray la jiifiyana banaan wala jiifiyana banaan sida u taala meediyaha iyo bulshada iyo wax oo dhami wixii aanay doonaynin indhaha way ka laabtaan ninka reer galbeed ee wax geysta malafkiisa la baadhayo maalinuu dhakhtar ma tagay dad buu leeyahay wuu wala bari buu dhakhtarka la kulmay adiga ka waalan haduu wax dilo waa muslim terrorist haduu waalan uu ka soo baxo meesha uu ka soo baxo cidifaalkiisa dib uma eegto idan wala jiifiyana banaan bay leenay laakiin taasi waxay isbedeli kartaa markaad adigu hadasho markaad adigu mu'taqadkaaga iyo diintaada difaacato markaad adigu soo bandhigto nabi maxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam laakiin haddaad adba xishoonayso isleeday talow nabigii miyaadeed ma doodi karisay maxaad tidhaahdaa haddaanad adba nabigaagii garanaynin dee ma difaaci karaysid waa marka labaad haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yara dhafoorada xiirtay oo aad dhafoorada ka daba xiiranayso oo gaalka surwaalka dabada dilaaciyo waa qalbigaaga ku weyn yahay surwaalka dabada dilaacinayso laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato nebi armaadu ee kaataabaad siladayaan dadku ku garanay saxanka ma yaa dadku ku garanay koofiyada idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo dadka kale agtooda nabi maxamed ku weynaado suurtagal maaha markaynu inagu nabi maxamed weynayno calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka kalena weynaynaya innagay xilkeenna tahay markaasi dadka in badan baan ogeynba wuxuu ahaa intaanaan ka warramaynaa waa in taariikh baadhay oo wax baratay oo wax eegtay laakiin dadka inta badan dee miidiyaha soo warrama maalinna sawir yaroo qaldan soo saaraya maalinna hadal qaldan soo saaraya kaasa warramaya marka dadku saas u rumaysay idan waa xil idinka idin saaran inaynu bashariyada u sheegno nabi maxamed inaanu weynayno qure inuu yahay rasuulkii loo soo diray badbaadin lahaa aakhiriya adduunba inuu maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam hitler marka miciyaarkiisani wuxuu weeyaan inay kulmaan awoodda aragti dejinta iyo nidaamka iyo philosophy inaad dejiso iyo awoodda hogaaminta iyo inaad zaciim noqoto iyo awoodda hadalka iyo dadka afkaartaada inaad gaadhsiin karto saddexdaasi inay kulmaan buu leeyahay hitler waa wax aad naadir u ah waa wax aan nolosha inta badan lagu arag haddaba professor raw baa markuu masalada hitler ka soo qaatay wuxuu leeyahay haddaba saddexdu hitler yidhi waa naadir qof ay ku kulantaan haynaa buu leeyahay saddexdaasoo qof qura isugu tegey saddexdaasiba waxay ku kulmeen buu leeyahay rasuulul islaamka diin iyo mabaadi' cusub la yimi hogaamin la yimi khatiib mufawwaho dadka wuxuu raba gaadhsiinayay buu leeyahay waana buu leeyahay في شخص رسول الإسلام رأى العالم أندر ظاهرة على وجه الأرض بيقول قفك إسلامك هجامين أما النبي محمد عليه الصلاة والسلام وحويا بيقول أندر ظاهرة ومقالك أغو دفئي النادر سن دولك كركي سلغو أركي ديك يلفك سما يسنبول يسدح لا شيء وضوطه يعني فيلسوف كان يوحو ليه قف ديك يلفك سما يسن وبناء آدمه oo saddexdaa shay isku wata muxamed baanu aragnay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam walidaalika wuxuu tilmaamayaa buugaygan markaan qorayo buu yidhi waxa igu adkaatay inaan nabi muxamed oo dhan ka warramo buu yidhi laakiin waxa laga yaabaa buu yidhi waxoogaa sawiraa inaan idinka siiyo muxamedkii nebiga ahaa muxamedkii dagaalyahanka ahaa
muxamedkii rajululacmaalka businessmanka ahaa muxamedkii rajulu siyaasiga ahaa muxamedkii khatiibka ahaa muxamedkii muslix ijtimaaciga ahaa muxamedkii agoontu ay ku soo hoyan jirtay muxamedkii addoommaha xorayn jiray muxamedkii dumarka xoreeyey muxamedkii qaadiga noqday muxamedkaasi buu leeyahay taariikhihiisa wax yaroo ka mida baan idiin sheegayaa buu leeyahay buugga kan markaan qorayo ee nebi maxamedka naadirkaa kama warrami karayo yacni wuxuu ka cudur daaranayaa inaanu soo wada bandhigi karin nebiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam jawaanib alcadama qaybaha weyne uu leeyahay ayuha alaxiba outstandingka resultska ka soo baxay nataa'ijka uu dhaliyey siday u weyn tahay